Arday gaaraysa ku dhawaad 2900 boqol oo Hirshe Weele ah ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8aad. Gudoomiye ku xigeenka 2aad ee baarlamaanka Hirshe Weele ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ayaana daahfurtay imtixaanka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshe Weele Cabdullaahi Abuukar ayaa ka hadlay furitaanka imtixaanka. Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshe Weele in ay furto imtixaankii galaaska 8aad sanadka 2019-2020 ardaydii soo dhigatay sanad dugsiyeedkaasi, waxaan farxad inoo ah marka maanta in imtixaankaasi uu inoo bilowdo uuna ka bilowdo imtixaankaasi degmooyinka ku kooban yahay dowlad goboleedka Hirshe Weele badankeed uu ka bilowdo Saakay, inta u badan ay ka bilowdo halkaasi imtixaankaasi oo ay u fariisanayaan arday gaareedo ama ku dhowdhow 2900 oo arday. Ugu dambeyn, kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Hirshe Weele ahna gudoomiye ku xigeenka 2aad ee baarlamaanka Marwa Canab Axmed Ciise ayaa guul u rajaysay dhammaan ardaydii maanta u fadhiisatay imtixaanka fasalka 8aad. Waxaa maanta farxad ah dib u soo noqoshada hawlihii naga istaagay ee ugu horreysay waxbarashada, imtixaamaadkii ardayda iyo waxbarashadoodii, in maanta ay dacfadii ugu horreysay ee galaaska 8aad ay Hirshe Weele u fariisteen imtixaankii. Waxaan leeyahay ardayda, imtixaanka Allah idin fududeeyo, Ilaahay ha idin fududeeyo. Waxaan leeyahay cudurkana Ilaahay geesa naga marsiiyo, isagaa baaqi ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo macalimiintii soo waxbartay ardayda, soo dadaashay, iyo wasaaraddii, aad aad u mahadsan tihiin. Waan inkaga mahadcelinaynaa maanta inay si rasmi ah ol Hirshe Weele ay uga bilaabato imtixaanka galaaska 8aad arday gaareysa 2900 arday inay maanta u fariisatay. Aadaan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idin leenahay hambalyo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay imtixaanka Allah idin fududeeyo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waalidiintii iyo macalimiintii dadkan waxbaraysay qeyr Allah siiyaan leenahay, guulaana idin rajaynaynaa, garabkiinaana taagannahay. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.